والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنت أوبش تهاي كوبية تبان مالين سبتية وحانو محايدة يتشوغنا كوميش كيدو رشوين كقران كحرون تيزي وانا نقودنا نهاي صدح دي مرشح نوين لتشوغان فيصل إيو موسى إيو عبد الرحمن بوا نسكرب تاغن نهاي waxaanu doonaynaa inaanu dirno fariintii ugu dambeysay ee doorashada ka horeysay annagoo dhan hadaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka oo hagayay doorashadan soo hagay ama soo daadihiyeyna diiwaangelintii casriga ahayd ee noo qabsantay iyo kaad qaybintiiba maanta waynu taagannahay goobtii laga maamulayay doorashada waxaanu maxayde fariin u diraynaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland ee codeynaya inta kaadhka haysata ee codeynaysa ayaanu fariin u diraynaa annagoo gamcaysaysanna u wada jirna annagoo ujeeddadeedu tahay hal meel iyo hal mid oo ah codeeya ha loo soo dareero maalinta doorashada codayntii codbixiye kasta oo kaadhkiisii haysta ha diyaarsado kaadhkii ha la diyaariyo maalinta isniinta waa in waxay furmaysaa 7 subaxnimo habeenkiina aad u soo dheelmataan u seexataan aad xaqiina dastuuriga ah muujisaan waxaanu idinku boorinaynaa muwaadin xaq dastuuri aad u leedahay inaad doorato madaxweynihii mustaqbalka ee waddankan xukumi lahaa 5 sannadood ee soo socota 3 xubnood ee barbar taagan midkood buu noqonayaa kursigu 2 maaha waa hal kursi waynu u hambalyeynaynaa waynu ku boorinaynaa 2 xubnood ee kalena waxaanu ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan xubinta soo baxda insha Allah biidmillaahi kariim waxaanu doonaynaa in safafka si nidaama loo galo in gamcaha la isqabsado in ololihii aynu ka soo baxnay 22-ka cisho ahaa dhinac la iska dhigo waa xaq buu ahaa dastuuriga isaguna oo la siiyey inuu xisbi kasta 7 cisho ugu yaraan uu soo bandhigo wuxuu ku kasbanayo codbixiyaasha taasi waa inoo dhammaatay maanta waa qarankiiba la taagan yahay waa dastuurkii qaranka oo dastuuriyanaynu gelaynaa qarankaynu u hiilinaynaa doorashada waxa le qaranka Soomaaliland waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha khaas ahaan cod qolada qaadatay kaadhka inay u diyaar garoobaan inay codkoodii bixiyaan codbixiyaashu kuwa aan qaadan kaadhka ee aan nasiib u helin ama ka seexday waxaanu ka codsanaynaa inay ku ekaadaan guryahooda oo aanay safafka aanay iman oo aanay ka buuxin safafka ama ka mashquulin waxaanu kaloo halkan uga faa'iidaysanaynaa in safka uu jiro ciidan aanu ugu talagalay oo booliis oo ilaalinaya nabadgelyada oo goob kasta joogaya waxaa intaa dheer shaqaale komishinku leeyahay oo iyaguna safagayaala oo safka idiin nidaamin doona waa fadlan dadkaa tixgeliya oo meesha idinaadaan istaaga istaaga oo la shaqeeya kaadhka codbixinta xaggiisa dambe markaad rogtaan waxaa ku yaalla dusha sare goobta aad ka codaynayso ee liiskaagi yaallo ee uu magacaagi yaallo fadlan intaanay idin iman ama aanay idin u soo bixin maanta iyo berriba kaadhkii dub ugu noqda xagga dambe u roga halka ugu sarreysa eega waxa ku taalla goobtii aad ka codayn lahayd magaceeda iyo nambarkeedii haddii aad muhumal kaa kalo waxaanu idinka codsanaynaa 513054 nambarka aan ku celiyo 5354 soo waca si aad u ogaato waa haddii shaki kaa galo goobtaad ka codayn lahayd laakiin waanu idinku talagalnay kaadhka xaggiisa dambe idinku taallaa.
waxaanu idinka codsanaynaa codbixiyaashu inay safafka hagaajiyaan. waxaanu kaloo halkan fariin uga diraynaa dadka laxaadkoodu dhiman yahay, dadka caamada ah, dumarka uurka leh, dumarka isshaqsiinaya, dadka gaboobay, dadka ixtiraama iyaga ha la sii daayo sidaanu calaamadaha ku samaynay ama ku wacyigelinay. dadkaasu way ugu horaynayaan safka, isma taagi karaan, muddo ma joogi karaan. waa dhaqan naxariiseed oo diiniyan aynu lahayn. markaa dadka liitaa way ka horaynayaan. ha ku buuqina markuu safaagu soo kaxeeyo, ha u qaadanina inuu eedadii wado. wuxuu wadaa waxaanu ku amarnay xeerkuna nasiinayo. dadka liita, dadka gaboobay way idinka horaynayaan. safafka dulqaad yeesha, cadceedda u dulqaata, roobka u dulqaata. waa waxa weeyaan inaynu qarankan ka dhigno qaran nidaam iyo dastuur iyo kala dambayn iyo sharci leh, isla markaana nambarkii ama tiradii codbixiyaal waa inaanay isdhimin. gobolna inay iska dhinto doonimayno, degmana iska dhinto. u soo baxa waa maalintaasoo keliyaata. waanaad mahadsantihiin sidaa iyo doorashada ka bacdi oon wada hadalno.